wasaaradda amniga dowladda federaalka soomaaliyana waxa ay mas-uuliyiinta dowladda ugu baaqday in hubka lagu ilaaliyo 14 cisho gudahood ay dowladda ugu soo wareejiyaan si looga shaqeeyo ammaanka magaalada caasimadda soomaaliya ee muqdisho xande abubakar ayaa mar kale faahfaahin warkaasi ku saabsan inoo soo jeedinaysa wasaaradda amniga xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay amar dul dhigtay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka soomaaliya waxa ayna sheegtay in muddo ku dhow 14 cisho ay qoryaha ama hubabka sharci darrada ay isaga soo aruuriyaan islamarkaana ay kasoo diiwaangeliyaan xarunta CID-da ee dowladda federaalka soomaaliya warqad ka soo baxday wasaaradda amniga xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta oo ugu horreeya madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaaj ra-iisul wasaare qaar iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya looga baahan yahay in hubabka lagu ilaalinayo ay kasoo diiwaangeliyaan xarunta CID-da ee dowladda federaalka soomaaliya xamdi abuukar xasan afrika cable tv johar